صدح فريمود ياندوني يا إنا عوالك نقدره فريم تكوان وحن دري جالية درس جبوتية سومالي لاند كان هي شعب وينها غير جبوتي فريم طلباتنا وحن دوني يا إنا ندره دولة سومالية كتاليسا فريم تصدح هذا قدام بيسنا وحن دري مدح وينها جمهورية جبوتي إسماعيل المرقين شعبي غير جبوتي وحن لي هاي ولا ريال إلهي أقوم هذا قد دولت لماذا هي النبات قلية يهور مركا هاي ستان وحن ذكوهم بليين إن إنا ديك الدورتان مدحوينيه نوايا أرقاها التاريخ دكو سنتان غير جبوتي ولا ريال وحن إذن لينا هاي دولت لماذا ووح إلهي سيسي مخلوقي سيسيو دولة داد هاي سلطان كفر أضيقا دد أنك إذين كحيقنا هير سومالي لانبا إذين كحيقا درس بين النهاي وحن إذين تري كرنانا ويكوبان تاي وحن سلا إذين لنا دولة نمدو حدي خلخل كاكشو تبر آن إذين كيقبت بادي نو خطرها إذين وجيه كرماهي نو دد أنك إذين كحيقنا دوريدا مسلكا ما تجي دل اسلاما او فيل ريستيت نقدا او ديب لو سو قبتا ما جيرو ماركا مدحوينينا اي واي ارغينا اي روق عداغينا كفر اديغا سببتو وا ماخاي ميد كميدا دلال كبريغا افريكا اوغو اوودا بدن ايا روق عدا كا تغي روق عداغي ماركو كدنتي كي دخلينا وا ودي كري واي وقاميوه أقوم كستولي هاي هدي آنو خبرت سياسة ديت لهاي قل قل كائية خطر تمان تدل كاوي مساري هاي آيات صارين وغفرة مركا لما وضع هاي كفر هذيقا روق عداقا إذن هو قامين ايا أنا بو حكم إذا بايع مشتري جبوتي وفسيف ريشيري نورية سقاشنك وقاميها مركا لقيمين ايو إنو دل نبضكو ما نلو برواقو إيا جيدتكو ديسان لكو ما قيمة ايا هذه بلاية تمات سدو أمة رياء وقيمية وعمر خاتكاها وقتها جبوتي دورية سقاشن فيها سفر كفتك جري دقال سوكيا كدعي جبهد باك هوست الله عدي عن فربا سووي رفتك حلنتي خلاف كاسي إسماعيل عمر قيلة يا برايم منستر كي وقتها جبوتي برخط عمدو نكي لغولين جري أياك هاو قلي مركا فيشنكا عرقتده هو قامنين isagoo aan madaxweyne ahayn oo involverka ku aha arintaas si dhow baan u la socday marka walaalayaal maanta waa arkaysan dunida islaamka dal kasto oo fayl garoobay yemen waa arkaysan soomaaliya waa arkaysan liibiya waa arkaysan afghanistan waa arkaysan dal islaama oo balaaya ka dhacdo oo siibta lama soo qabanayo taa ku tala gala ilaahay faraj weyn nasiin doona oo gurcudku inagu dheeraaday caalamka islaamka لكن واجا بري دورا مركا خطر تاجر تأوجد حجستا توا فرين تاس واحد كوس عطا شعب يا جبوت فرين طلبا ده ندير أي دولة دا سومالي يسياسي غير كينيا أو أندجي استي سكو كهات ليا أهنت المال مهن تاجني أرتا أنا جو سومالي لان هدا أنا هيو حل مدة بدن ليا بني ما دحد السوماليات إن لا فهم بلا إن سومالي لان دل شراء أو عالم ككمدا أو أقوسي هايستا haddii ay noqoto inay dan Soomaaliyeed ku jirto sida madaxda nala fahmina aanu la yaabanay waxa sayad ka yaabkiisana u noqoto dalka Eritrea oo Djibouti dhulka haysta inama Djiboutiyaano oo reer Djiboutiyo inama Soomaaliyeed ah waxna laayay waxna haysta ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay walaal bay u arkay إسماعيل عمر قال له أوجي هاي حوج يحول يح وحيل لها ييبا إنه الظل اللي جاي إن قرني ما صومالي صار نقطنا ما أنت عدو بيورك نصيب ترى هذا عظيم نحو إلى فهم أنا أنا قلت دولة سكر رئيسة أو كيس كافريكا قلت سكر رئيسة أو أمد صومالية دل وعينه هي أكيد كان كفي لي إيه أنا يا بنا هدي كل ما تنك السنة دي سيي ويري ما أنت وعدو جيجي وعيري مر هدان الناس كي ولا إذن كنو جينين
ninku xigan naxliga ka gala anugayda ka gaariye ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii goysay gabaygaasay ismaaciil cumar geelle dowladdii muqdisho soo qaadatay waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray ismaaciil cumar geelle in sharaftii iyo qarannimo soomaaliyeed soo noqoto haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaalidii ka nuugeen haddii loogu jawaabay dee annagu quusannayba inaanu sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo soomaali u soo kordhaya inaan somalilan tahay dee kii labaatanka sano waday bay halkaa dhigayaan waxaan la yaabay nin siyaasiyo reer kiiniyaho soomaaliyo faarax macalin la yidhaah ayaa wuxuu yidhi waxaa ismaaciil weligiiba hortaagan yahay in qarannimada soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto dee waxaan garan lahay markuu ismaaciil cumar geelle sharafta iyo qarannimada soomaaliyeed hortaagan yahay cidda doondoonaysa sharaftii soomaaliyeed waan garan waayay uu sababeeyey ninkaasi markuu sabab u samaynayay inuu ismaaciil cumar geelle hortaagan yahay qarannimada soomaaliyeed wuxuu yidhi waxay saaxiib dhow ahaayeen ma la seenaawi una markii dhimashadiisii aan ka hadlay wasiiro ismaaciil cumar geelle la fadhiyey xog aan ka helay waxay yidhaahdeen ismaaciil wuxuu yidhi muxuu sidaa ugu galayaa ninka hogaamiyaha weyn ah ee dhintay faarax macalin bal ilaah baan idinku dhaarshay waxaad u fiirsataan ninka ku qiimaynaya in ismaaciil cumar geelle qarannimada soomaaliyeed hortaagan yahay mallas buu saaxiib lahaa mallas wuxuu ahaa nin itoobiya madaxweyne ka ah danaha itoobiya iyo jabuuti ka dhexeeya intay la-eg yihiin waa ogtihiin inay laba hogaamiyo oo aragti fog yihiin caalamkao dhan baa labadaba ka markhaati kacaya arrintaasi sababayntaasi ilma afar jirihi ma sameeyo riirso ninka noocaas waxaan haddaba la yaabanahay mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeenood waa dad soomaaliyeedoo waxa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaah waa dad soomaaliyeedoo jinsigooda wax ka sheegi mayno laakiin ismaaciil cumar geelle waxaan u sheegay madaxweynaha jabuuti lixdankii dowladnimo dhan baanu geyno reer waqooyi qaldaan waayo un baa nalayidhi labaatankii sane iyo shan iyo labaatankii sane u dambeeyey naf iyo maalba waxaad madaxweyne dul dhigtay in qarannimadaa soomaaliyeed soo noqoto haddii maanta madaxdii soomaaliyeed walaalkood afowar noqday waxaad ku shubaysaynaa hal bacaad lagu lisay noqday oo nacab iyo cadow lagugu maahmaahaya gabaygii mudane madaxweyne anu madaxweyne abti baan ahaa gabadh samaro ilen dhashay abti on behalf of somaliland people anoo magaca ummadda reer somaliland oo dhan ku hadlaya mar abti kule marna adeer kule marna haddaan doono seedi kule waxaan leeyahay soddon sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysana inaad soomaaliya wax tarto waa meel u baahan inaad wax tarto markaan qarannimada ka hadalno waxaanu nidhaa jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in soomaaliya la badbaadiyo soomaaliya badbaadi maanta u baahanta god baa lagu riday inay ka soo baxdaa aan la doonayn hadday somalilan dowlad noqoto ismaaciil iyo jabuuti baa garab bay ku siinay oo hiil labaad bay u noqon waa ra'yigaan qabneen dan soomaaliyeed u arkayno dowladnimada somalilan marse haddii walaal ismaaciil ou abti uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa galaa ay halkaa marayso cod dheer abti waxaan ku leeyahay soo baydh innagaa ilaahay iskeen baday soomaalilan iyo jabuuti baa ilaahay isbaday innagaa laba dowladood ah innagaa daris ah innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaadhiga ku socda iyo ka laashka yar ku socday soomaalilan kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula joogaa tan dhulka ka qaad oo boodhka ka jafo abti soo baydh mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo shacabweynaha reer jabuuti waayo araggiinna iyo rugcadaagiinna lama helo waa dhif eh nin waayo aragnimo intaa la eg leh dal halkaa ka soo qaado halkaa marinaya hadduu idinka aqbalay isagoo toddobaad jira inuu idiin shaqeeyo ilaahay ugu mahadnaqo dib u doorto